lixdan haween oo laga soo xulay xaafadaha ku yaala degmada Bardaale ee gobolka Bay isla markaana ay soo xushay hay'adda CRD oo kamid ah hay'adaha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay wacyigelin ka sameeyeen afar xaafadood ee ku yaala degmada Bardaale ee gobolka Bay. Xaafadaha ayaa waxay kala ahaayeen xaafada Xorseed, xaafada Axmed Guray, xaafada Oktoobar iyo sidoo kale xaafada Waaberi. Lixdankan haween ayaa afartan xaafadood waxa ay ka wadeen wacyigelin kala duwan iyadoo ka wacyigelinayay waxbarashada, caafimaadka, amniga iyo sidoo kale sidii haweenka ay siyaasadda ugu qayb qaadan lahaayeen. Afarta xaafadood ayaa TV-ga caalamiga Star TV waxa uu fursad u helay in uu soo maro guud ahaanba isla markaana uu arko sida ay wacyigelinta ugu socotay xaafadaha ku yaala. Waa kuwa gabdhihii wacyigelinta ka waday afarta xaafadood ee ku yaala degmada Bardaale ee gobolka Bay. Sababtoo ah gabadhoon may basheeno korona macnihi sida meelka camal inuu waran qabsado korona meel eraay tan kala bilaanta macnihi inuu siyaasada ka biiraan meel eraay inuu macnihi hijaabo iyo isku dhigaan sida meelka oo kale in ismaleeyaan tan oo kale gaar ahaan reer degmada Bardaale may ba ku codsaday inuu macnihi gabdhooda siyaasada ka biiraan fadhiyadan walba singeer lahay lamadan gabdhood meel eraay soo walaalaga wala sheegan lamadii ma aaminsani wali ma aaminsanaantii oo haddii oo aan xaquuqdaan oon meer xaquuqdoono unkaan misuun meel noo filadaa inta adduun istaan oo tuun xaquuqdaan oon dhacsan korno aaminsano haddii saasato waliba gabdho meer raayis waliba kohorsuruma haddii oo walbarada lahaayeen ama beeraas qeershoos ku reeba lahaayeen waalidiinta iddoo xaafada roogan meen ku baahan meer ay kureeka iskool jeesay gabirta iskool miin ka baas iskool meer raayiso ma jeesto walbarashada meer anti qeyrsha barada lahayd oo baratay quraan ee bare walbarashada dugsi iskool iyo lasdow ma jeeyo bas yin kubaan walbala si yin kubaan anti sin gabdho in kuriyto meel aan hayo diiran gabdho inta diiran taas ay taatan oo walbala si yin kubaan gabdho heer kisin kuriyto diirsidan inta oo gabdho iyo kuriy ka banti oo aan in shal heerin gabdho meel kuriy meel diirsan inta oo gabdho inta diirsan fiin kubaan meel bal fadhay nadaafada deegaanka bilaanay ilaali korto antun isku ilaalina nadaafada owlaada saxarada meelo noo saxaradaan saxada musqulo bisin ku batan gaamoy ma bal fadayno saabuun la ku deedi tuunji gaamoon ti saabuun isku dhumo sooma oo ba saabuun musooma haysan dambasan yaan ulum waayen deegaanka nin ku waayen isku dhumo la faday ma bal faday hooyoyinka ya nadaafada gaabilsan meegal wal muku jar ando goob jirida isin seen jirida isin seen dambada isin seen rafaade waalidiin geega doog daabiyaalku wal iyo dadan haayan male wal yar koo kisu suu gadaan ku sheenay ma inoo caafimaadkay mu qor gaban jiris mu qor gaban may balum baahnya walaanya aan idin gibro Soomaaliyeed idin haafada oo waa bareeti may ba si sheegan intii sin fidada lan caafimaad iyalki sidi deegaanka nadaafadan hal fadhi haafada oo hormarinka deer fad barashada way shal baas ee lama maad idin in shal baas la ka dhisi diin baral wal alla walaay saxa ka may fadhi diinta ku reebas ma hadii wax barashada maad ku subar doona wal alla walaay subarada meel aad ha ku tartin boodan ka saan meel aad u baad yar aragtay magaan u tan leeyay lamban weer la xafadun xafadii bu magaan ka xafadu aad aan xafadasa koy xafadun ka dhabay jeedo tabo markuu wal barashada way waayay waxyaabaha aasaasiga oo qofka bini aadan kaliya ku baahiyo in is wal baro hadd wal barashada way u geenadeen oo isma ma yaraado si yero hadii konto jareed ko afar tin jareed ho lebe tin jareed ho aba tumasina jabta in aad wal barato ka qasbarta tawni ka dadaalana bilaanteen alaan kay meel kale soo neeyo gabadha u baan jeer wali ha galo wali ku bawniyo sidee ulaadeen wal barashadiyo aqoontii ka fayl haado fadi hadii amni ya fayl leeyahay raad kastaneen ku soo walna siyaas oo buun jeer leeyahay ranan lagneen ku yoomo lewal noo roore tumar kum oo bidaa ee rasa safadaana haafada galo wali kaliya hadu baarda oo bilishaan uu leeyahay mashiinya wal kastan tan la ka sheegay uu leeyahay mashiinya wali haafada ha galo dogaad fadi wali ayin wali ka wali la tahay la hashaa sikas ku meel kale mook meel kale aan kay salaad soo dhigada baahay wali haafada ku wali ha galo uni og noo bilaagin nin fee walaasan ku hadal la fadaa amni oo ahmed gureyna inta isla jarna istaa kuleen amaanka sugno fadaana bilaagin uni wal qorqamna fee halkana saas ee
هيئة CRD ayaa waxa ay tahay hay'adanta badan wacyigelisa bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed gaar ahaan dhinaca haween isla markaana haweenka ay ku dhiirigelisa sidii ay siyaasada ugu qayb qaadan lahaayeen amniga iyo waxbarashada caafimaadka kaalintooda lixaad ee ay ugu qaadan lahaayeen Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV Caalamiga Star TV degmada Bardaale gobolka Bay